wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa maanta shaacisay natiijada guud imtixaanada shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee Soomaaliland. Waxaana sidaas shaaciyay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka oo sidoo kale goobtaasi ku sugnaayeen maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada Soomaaliland. Waxaana inta ay socotay munaasabaddaasi halkaasi inta ay socotay shaacinta natiijada guud ee imtixaanada Soomaaliland waxaa halkaasi laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo ka hadlay siday u tayayeen waxbarashada guud ee dalka iyo natiijada imtixaankani lagu dhawaaqay. Ujeedadeenna waxa weeye, war mar haddii aynu waxbarasho ka hadlayno, heerar badan bay soo martay dalka, sida loo dumay Soomaaliya u duntay waxbarashada u duntay ee dunistii ku jirinayna tartiib tartiib baa loo soo dhisayo, mar walba tallaabaa la soo qaadayo. Wasaaraddu dhowr iyo toban dhowr iyo labaatankaa sannadood mar walba marxalad bay soo marisay. Maanta marxalad baynu gaadhnay ah inaynu ardayga tiradii ardaydana kordhino, tayadoodiina kordhino. Iskuul meel walba ka dhisan yahay. Iskuulka waa ma fiicisaan Allah, ma fiicis waa maxay iskuulka? Arday wax garanayo noo soo baxa. Waxbarashada aasaasigiina waa dugsiyada hoose weeyaan. Waan ka leexsanahay, waa run, dhaqaale xumo, tababar la'aan, imkaaniyad badan baa naga maqan oon gaadi doono. Laakiin waa inaan garanaa in xanuun inahayo. Marka laba arrimood bay isugu jirayaan. Waxna farsamo xumo ay nooga baylahayaan, waxna awoodda dhaqaalaan na gaarsiinaya. Wixii farsamo xumo ay nooga baylahaya aan hagaajisanno. Macallinku wuu soo kallahayaa, wuu imanayaa, maamulihii wuu imanayaa, ardaygiina waxma soo diyaarinayo, may kontaroolayo. Taas waxay noqonaysaa farsamo xumo ay waxu baylahayaan. Wax alla waxu marxayaa ma jira inankii. Macallinkii waxuma marxayaa, maamuli waxuma marxayaa. Haddana madaxa un buu soo gelinayaa meesha, taa waa in laga baxaa. Macallinku waa ka maqnaadaa, wuu dhaaranyahay igu hadlaynina, amba waa ilaahay buu ka helayay jisaayga iyo ubadkaasi. Ubadkiisay la mid yihiine, waa inuu hagar baxa weeyaan, inuu hagar baxa weeyaan. Walaalayaal, imtixaanka wuu fududaa marka loo eega imtixaanada. Kuma jirin form 3, form 2, kuma jirin form 1, kuma jirin form 4 oo kaliya. TV-gana waa looga dhigayay. Haddana raggii dee ku tala garay kumay xisaabtaba kumay darsan. Waxa ugu wacan oo kale waxa weeye, tusaale yar baan nasina waxaan doonaya waalidiintu inay ogaadaan waxaanay ardaydii form 4-ka ka baxaysay bal dugsigaas ka soo baxday nin walba soo buuxi. Hadaad ka soo baxday, haddaad shahaadi hayso ku soo lifaan. Haddii kalena waxaad sheegtaa iskuulka waqtigaad ka baxday iyo roll numberkaagii. Haddaan intaasi ma jirin waxaad tidhaahdaa meelna kama soo bixin. Hal iskuulun baa soo lifaaqay oo Nuruddiin. Geestiisa waxa halkaasi hadalla kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Bakor waxaanu tilmaamay. Qoradaa inaa 30,000 oo arday baa min 10 maade galay. Maade kasta intaasoo beej buu ka koobay imtixaanku. Beej kasta waa la saxayaa, waa la eegayaa, su'aal su'aal baa loo eegayaa. Guddiga imtixaanaadka, guddiga qaranka ee doorashooyinku waxa laga yaabaa 100,000 baa gala. Laakiin waxaa lagu soo hubiyaa goobaha meel yaroo tig la saaray weyn, maaha wax dad wax ka shaqaynaya maaha. Marka culayska horta imtixaanaadka inaan fahnaa runtii ayaan doonayaa. Aad iyo aad baan u ammaanayaa guddiga imtixaanaadka qaranka. 12 sane hawsha noocaasi soo wadeen, weli lama arag imtixaan la iibiyey, imtixaan la xaday, imtixaan naga baxay lama arag. Wadamada Yurub haddaad tagto iyo kuwa kale caalamkan tagnaba, shahaadeena dugsiga sare sida loo qaataa iyadoon markaa laga shakiin. Waxaan leenahay qarankeenu wuxuu leeyahay fiishan la higsanayo 2030. Waxay isugu yimaadaan waa tiim
تيم كيسي هادو كاميدا هاو الله ساري دينو سيقو قلقات اسكشي قيابه أرضي ده دعدي واحد وبدن تقوى مركز سميعي مدارات كا هي أما تحت عمر قرن وهاي امتحان كي أما أرضي كلاك تاجر يجي محله قادم موبيل كهيمن أتبع موبيل كقادم داس يي إيرانين تام ما أنت دعدي وامي توقتها وصعن دونتا وان لسكو الله ينكرم وقدم بنتي وحالك أستك هلا قدومي عفيس كامتحانات كالسومالي لان داود أحمد فارح أو شاعي أرضي دي كلمة كلا دونا جلان sida sanadani ka muuqato waxa kaalmo hore dugsiyada Soomaaliland ka soo muuqday markii ugu horeysay dugsiyo kala duwan oo ka socda gobolada Atok dheer Saaxil isla magaalada Hargeysa dugsiyada xag hore ku jiray waxa kamid ah dugsiyada Nuruddin Salaam Al Huda iyo Amaano gudoomiye xafiiska imtixaanaadka oo faafahinaya qoryaale wa Atok dheer board heer qoryaale iskuulka seenay baran la yiraahdo dugsiga sare baran bayse ku jira baran iimaan la yiraahdo maamulo ka ah annur baran yaysa ku jira is ala farax nur bali gubadle farax nur siragab maxamed siragab sheekh tobankay iskuul waa tobankii sare iskuul rankiga markii la sameeyay ugu sareeyay okay fasalada sideedad primary school average rankigii isagana dugsiyada dhexe soo kulureeyay sidaygan waxa ugu horeeyay waa tog dheer iskuul yar oo la shaacade si kastaba ahaatee sanadana ay ka muuqataa arday badan oo lumiyay inay ka gudbaan dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee Soomaaliland waxaana ka muuqatay tiradii ugu badnayd ee sanadahani ee ku guuldareysatay imtixaankaasi oo tiradoodu ku dhawaatay in ka badan 1700 arday sida caadiga u dhacday loo koraa qorhaa way ku dhaceen dugsiga sare 1300 arday kama badna haddana dhicinta 1700 hodhodhoob ay maraysa marka waa ardaydii iyagu shiriday maxay isku rideen hadii aw jaamac moobil lagu qabto oo fasalka laga saaro in dareeriyay lahaayeen inta ka bacdina arday kala duwan oo gadoosanaya xurunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ku qaaday mudaharaad kooban iyagu adeegsaday dhagaxaan waxaana isla goobtaasi soo gaaray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeye guud oo Cabdullaahi Fadhil Iimaan oo kula hadlay saxaafadda waxaanu tilmaamay dhibaatooyin ma dhicin sida ka warqabteen waxa la yeerinayaa maanta wasaaraddu yeerinaysa imtixaanaadkii ee xogta sidan uu imi ka helay markii ciidanka booliska goobta yimid dhalinyaro imtixaankii ma la dhacday ayaa wasaaradda wadadana wax uga dhagax yar dhigtay ee wax barbarno weynina ma jiro ee shiidna sameysay kulli dhow rawa la hayaa waana la baaray arinta wax kale dhibaato ma jiraan indhihiina ku aragtaan imanka xaaladu waa caadi wax dhibaato iyo wax ma jiraan wax kale dhibaato Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa